madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi oo amray in xabsiga la dhigo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka somalilan kadib waraaqadii qaramada midoobay muuse biixi ayaa amray in la xero oda dhaqmeedyo saraakiil iyo rag ka soo jeeda deegaanada sc ee maamulka somalilan raacsanaa dadka deegaankan ay u yaqaanaan horgallo taliyaa loo haysto fududaynta weerarkii qaraxyada ku biloawday ee xalay ka dhacay liido maad salaado qeybka kulanka wax la isaga weydiinaya cidda fududeysay weerarkan culus xasan sheikh maxamuud oo diiday inuu u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii liido iyo caruur badan oo ku dhimatay qarax ka dhacay qoryooley taasi beddelkeedana u tacsiyeeyey mas-uul ka tirsan dowladda oo geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo si arxandarraa lagu gowracay magaalada muqdisho qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeenna daawadayaal intana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadland muuqaalka la egtaabo unaa sii sheergareh saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warara xaqiiqda ku salaysan madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixe cabdi oo ah madaxweyne aad u mayal adag sidoo kalena qaato go'aano aad u culus ayaa markaan waxa uu qaaday tallaabo xabsi lagu dhigayo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka somalilan muuse biixi ayaa kadib markii warqad lagu amrayay in ciidamadiisa uu kala baxo deegaanada sc dhowaan ka helay golaha ammaanka ee qaramada midoobe warqadaasi kadib muuse biixi ayaa tallaabadan soo saaray taasi ooay dad badani aad ula yaabeen muusebiixi oo ah madaxweynaha maamulka somalilan oo ah maamul muddo soddon iyo dhowr sano ah goonisootaag ah balse dunida aana wax ictiraafa ka helin ayaa markaan waxa uu isku dayey in markaasi uu qaado tallaabadii ugu horreysay kadib warqadaasi tallaabadan uu xabsiga ku dhigay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka somalilan ayaa bannaanka timid kadib markii uu soo gabagaboobay shir sida la sheegay uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulkiisa dadka uu sida gaarka ah u amray in xabsiga la dhigo waxaa ka mid ah guddoomiyihii ka soo jeeday dadka deegaanka ee sc ee lagu magacaabo cabdirasaaq khaliif iyo sidoo kale boqor ee buurmadow oo sidoo kale kasoo jeeda deegaanka ama u dhashay markaasi beesha dhexe ee maamulka somalilan sidoo kalena ay isku heyb yihiin muuse biixi iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay inuu go'aan ku gaaray in xabsiga la dhigo dhowaan ay ahayd markii maxkamadda maamulka somalilan ay soo saartay in gudoomiye cabdirasaaq khaliif uu yimaado magaalada hargeysa iyo maamulka somalilan halkaasi oo si deg degan loogu yeeray sidoo kalena la sheegay in waxyaabo badan laga wa weydiinaya arinta ku aadan dagaalka halkaasi ka socda iyo sidoo kale qorsho uu halkaasi ku abaabulayo guddoomiyaha waxa uu wa aaminsan yahay muuse biixi in raggan ay mateleen warqad qaramada midoobey loo diray sidoo kalena maamulka somalilan ay iyaga ku mateleen waa boqorbuurmadow iyo sidoo kale ninka loo yaqaana cabdirasaaq qaliibtaasi oo keentay in muuse biixi go'aan deg dega ay ka qaataan golaha qaramada midoobey sidoo kalena si deg dega lagu amray inuu meeshaasi ciidamadiisa kala baxo waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan saraakiil sarsare iyo sidoo kale dad ka soo jeeda dadka deegaanka oo sida la sheegay si hoose uula shaqaynayay dadka deegaanka balse xogahooda la helay saraakiil waxaa jirta looga yeeray magaalada hargeysa saacadihii lasoo dhaafay si ay halkaasi u tagaan waxaana soo baxaya warkaa ku aadan in muuse biixi uu tallaabadan u qaadayo si markaasi uu uga aar guto tallaabo uu aaminsan yahay inay qaadeen mas-uuliyiintaasi cabdirasaaq khaliif waa nin aad u aqoon badan sidoo kalena maamulka somalilan muddo la soo shaqeeyey ayaa markan waxau qaybka ahaa in qaramada midoobey iyo hay-adaha caalamigaba loo gudbiyo dhibaatada ka taagan magaalada laasxaanood iyo sidoo kale gaboodfallada uu maamulkaasi ka geystay boqor buurmadow ayaa sidoo kale aana qarsanin aragtida uu ku taageersan yahay dadka sc sidoo kalena sheegay gaboodfallada iyo dhibaatooyinka uu muuse biixi halkaasi ka geystay dhanka kaleetana waxaa bilowday baaritaano ku aadan saraakiil sarsare oo ka mida ciidamada ammaanka ee magaalada muqdisho kadib weerarkii liida ka dhacay habeenkii xal ahaa kaasi oo lagu qaaday beral biig maqaaxi lagu magacaabo taasi oo isugu yimaadaanna dadka kala duwan ee ku cawieya halkaasi ayaa ahaa weerar muddo saacadaha qaatay ka kaasi oo ku bilowday qaraxyo xooggan oo laba ahaa sida la sheegay waxaana weerarkaasi kadib soo baxaya in <mimitation> saraakiil sarsare loo haysto weerarkaasi sidoo kalena wax laga weydiinayo saraakiishan <mimitation> waxaa si gaar a markaasi maanta looga arrinsanayaa sida ay ku soo gudbeen qaraxyadaasi ilaa iyo labaatan jagboonti sida la sheegay oo ay ku gaareen halkaasi cabdilcaziis oo ah halka markaasi ugu ammaanka badnayd ee magaalada muqdisho ammaanka magaalada muqdisho bilihii u dambeeyey waxaa adkeeyey oo la wareegay ciidamada boliis iyo militaari kuwaasi oo magaalada muqdisho amnigooda si wanaagsan u sugay sidoo kalena lagu ammaanay sida amnigii caasimada usoo hagaagay bilihii lasoo dhaafay weerarkii xalay ayaa ahaa mid noociisa in muddo kadib uu ka dhaco caasimadda taasi o ay dad badani su'aalo badan ka keeneen mas-uuliyiin sarsare ayaa si dhaqsaleh waxay u amreen in saraakiishaasi lagula xisaabtamo sidii uu qaraxa halkaasi ku soo gaaray iyo sidoo kale ragga la sheegay inay halkaasi ka dagaalamayeen saacadaha badan taliyaasha shirkan ka qayb galay wax la ysaga weydiinaya waxaa ka mid ahaa taliyaha ama agaasimaha hayadda nabad sugidda io sirdoonka qaranka mahad maxamed salaad saraakiil sarsare oo ka mid ah haramcad iyo sidoo kale ciidamada boolisiya militaari oo qaybka ahaa saraakiisha wax laga weydiinaya falalkii xalay ama markaasi weerarkii lagu qaaday birl beg dhanka kaleetana waxaa falcelin ay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha dalka xassan sheekh maxamuud uu iska indhatiray tacsida dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii xalay ka dhacay dhanka kaleetana madaxweynaha dalka xassan sheekh maxamuud Aya is badan, taasyee, ayaa iska indha tiray inuu tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii xalay ka dhacay liida iyo sidoo kale carruur tiro badan oo ku dhimatay qarax ka dhacay qoryooley taasi bedelkeedana waxa uu tacsiyeyey mas-uulka ka tirsanaa dowladda oo geeriyooday madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud ayaa soo saaray tacsida geridi ku timid allaa u naxariistay guddoomiyihii horee bangiga dhexe soomaaliya marxuum maxamuud maxamed nuur madaxweynaha dalka xasan sheek maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska qaraabada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuum maxamuud maxamed nuur uu u soo adeegay qaranka isagoo soo qabtay xelal kala duwan oo heer qaran ah kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyihii bangiga horumarinta soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe qoraalka madaxweynaha meelna loogama xusin shacabkii ku dhintay weerarkii xalay kooxda al-shabaab ku qaaday xeebta liido iyo carruurtii ku dhammaatay qaraxii isna ka dhacay duleedka degmada qoryooley ee shabeellada hoose taasi oo ka dhalatay fal celin aad u xooggan qaar ka mida dadweynaha soomaaliyeed ee isticmaalo baraha bulshada ayaana si weyn arrintaasi ugu dhaliilay madaxweynaha iyo guud ahaan kooxda ka shaqaysa xafiiskiisaba inay iska indhitirayaan tacsida dadkii ku dhintay qaraxyadaasi